degmada aadan yabaal ayaa ka soo baxaysa gacanta khawaarijta haystay 15 sano ee la soo dhaafay todobaadkan waa tan ugu hadalhaynta badan halganka socda ee dalka looga xoreynayo al shabaab aadan yabaal degmada aadan yabaal degmada aadan yabaal ee gobolka shabeelada dhexe aadan yabaal ma joogi karaan degmadan waxa muhiim ka dhigaya inay tahay tan ugu dambeysa ee shabeelada dhexe oo laga faramarujinayo khawaarijta 15 sano kadib dadka ay deegaanka u tahay aadan yabaal ayaa helay fursad ay neecawda dalkeena ka curatay ee xurriyadda ay ku raadsan karaan ciidanka xoogga dalka ayaa hoggaaminaya howlgalka lagu xoreynayo aadan yabaal oo ka mid ah degmooyinka muhiimka ah ee xoreyntoodu ay soo gaabinayso cimriga al-shabaab sababta toddobaadyadan sii badisay hadalhaynta aadan yabaal iyo naawilaadda badan ee xoreynteeda waxaa ka jawaabaya jeneraal cabdulaahi cali canood dadku waxay isweydiinayaan howlgallada maxay u dahdaahayaan maxay u hahaakanayaan howlgallada waxaa lagu dagaalamayaa waa dhul qaabka loo dagaalamayaana ma ahan tactic askari ah ee waa tactica ah jabhadeed camal oo kale oo ah dagaalka gorilla fighting dagaalkaas oo kale cadowgu wuxuu sameeyaa markii meel laga qabto inuu ku firdho dhulka baadiyaha ah annagana khasab waxaa nagu ah annagoo kaashanayna shacabkayaga inaan dhulkaasi deggan uga saarno dhul u dhexeeya aadan yabaal iyo aadan yabaal iyo masaajid cali guduud ilaa 30 km ah oo kaynahan baryahanka lagu mashquulsanaa shalay baa laga gudbay waa dhammaatay taasina dhankaasna waa laga gudbay degmadan istaraatiijiga ah ee aadan yabaal waa tan keliya ee khawaarijtu ay uga dambeeyaan toddobaadyadan gobolka shabeellada dhexe hadda waxaa ka socda howlgal si taxadar leh ay ciidanku cadowga uga xoreynayaan iyadoo aan qalad ka dhicin khasaarana la gaarsiin geesiyaasha qaranka aadan yabaal oo ah degmo qadiimi ah waxay ku taallaa xuduud saddexagal ah oo ay wadaagaan gobollada shabeellada dhexe hiiraan iyo galgaduud ciidanka ka xoreeya cadowga waxaa u sahlanaa doonta inay uga sii gudbaan bariga gobolka hiiraan ilaa koonfur bari gobolka galgaduud waxaana maalmaha soo socda khawaarijta ku adkaa doonta inay u sii afduubnaadaan dadka ay ku habsadeen ee ku nool degmooyinka muhiimka ah ee ceelbuur ceeldheer galhareeri ilaa xarar dheeri iyo mudug mar dhow insha allahu tacaala war wanaagsan baad maqli doontaan oo waxaan soo afjari doonnaa dhammaan xoreynta degmooyinka dowlad goboleedka hirshabeelle si aan markaas u wajahno dowlad goboleedyada kale oo weli degmooyinkooda qaarkood ku hareen gacanta cadowga